waxaan maanta halkaas ugu nimid inaan daahfurno munaasabadda daahfurka buufinta ayaxa laga buufinayo xagga hawada oo sidaa ogtihiin waddankeenna ilaa bishii juulaay ee sanadkii tegey waxaan la daalaa dhacaynay ama dhibaatada waddankeenna ku hayay musiibada ayaxa oo runtii aad iyo aad u degay oo dhibaato weyn u geysay degaamo badan oo ka mid a Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu daran oo ayaxu aafeeyey, waana waddanka uu ka soo galo Bariga Afrika markuu ka yimaado Bariga Carbeed. Waddanka uu ka soo galo Soomaaliya weeye, ilaa iyo bishii toddobaad ee sanadkii tegey ayuu ayaxu marayay degaano badan oo Soomaaliya. Wasaaraddu waxay waday dadaallo badan oo ka soo bilowday in gacanta lagu buufiyo, markii dambe in lagu buufiyo baabuur lagu rakibay matooradii buufinayay. Maantana waxaan u joognaa in diyaaradihii cirka ka buufinayay la daah furayo. Saddex diyaaradood hadda laba halkan taagan, mid kalena wuxuu imaanayaa dhowr beri kadib oo ka buufin doona cirka. Diyaaradahaasi waxay buufinta ka bilaabi doonaan gobollada ugu daran oo ayaxu uu aadka u degay, Galmudug, gobolada Galmudug iyo Puntland. Waxaa kaloo iyadana laga buufin doonaa gobollada Somaliland. Ayaxaas oo runtii kii horoo degay ugxantii uu ka tegay hadda ay dhalayso, roobabkan socda sababtooda awgeed, isbedelada cimilada ku dhacay darteed, runtii ayaxu wuxuu noqday masiibo weyn oo kusoo biirtay Bariga Afrika. Iyadoo la ogyahay culayska adduunku maanta uu ku hayay Soomaaliya, si gaar ah caabuqa safmarka ee coronavirus, ayaa haddana dowladdu waxay u taagan tahay in masiibooyinka kale oo jira lala tacaalo oo ayaxu ka kow yahay. Waxaan rajaynaynaa, sida hadda noo sheegay ninka hogaaminaya tiimka diyaaradaha buufinaya, inay dhul badan ka buufin doonaan haddii ilaahay idma ayaxa jooga, oo ay laguna buufin doono kemikaalis oo organiga ama dabiiciya oo aan wax dhibaataa u geysanayn xoolaha iyo biyaha iyo dadka intaba, oo hore loo geeyey deegaamadaas hore u yaalay oo loogu talagalay, maadaama xooluhu aad ugu fara badan yihiin waddankeena, inaan dhibaato ka soo gaarin. Waxaan rajaynaynaa in horumarkan hadda maanta la sameeyey oo in diyaaradaha markii ugu horreysay Soomaaliya 30 sano muddo ka badan diyaarado in lagu buufiyo ayax, waa runtii dadaal waxay ku timid wadajir oo dowladdu ay ka shaqaysay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa madaxda sare ee dowladda, madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo runtii ilaa iyo markii uu bilowday musiibada ayaxu dadaal gaara iyo ahmiyad gaara siinayay sidii looga hortagi lahaa. Waxaan kaloo u mahadcelinaa hay-adda FAO oo khibrad badan oo xagga technicalka ka geysatay la dagaalanka ayaxa.